golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodi caadiga ah waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho kaas oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shirkan ayaa looga hadlayay arrimo xasaasi ah ayaa waxa sidoo kale lagu ansixiyay saddex heshiis oo ay wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo Tanzania heshiiska koobaad oo ay golaha wasiiradu meel mariyeen ayaa ah heshiiska iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania kaas oo kor looga qaadayo xiriirka labada waddan ee ka wada tirsan ururka ganacsiga bariga Afrika sidoo kale heshiiska labaad ayaa ah wareejinta maxaabiista xukuuman ee ku xiran xabsiyada dalka Tanzania kaas oo fursad siinaya muwaadiniinta ku xiran dalkaas oo dib loogu soo celinayo gudaha dalka Soomaaliya heshiiska saddexaad ayaa ah iskaashiga dalxiiska si ay labada dal isku dhaafsadaan booqashooyinka iyo safarro dalxiis oo muhiim ah. Intaasi kadib, shirka golaha wasiirada ayaa loogaga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha gaashaan dhiga warbixinno la xiriira amniga guud ee dalka xasilinta dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay sameeyay horumar dhanka iskaashiga dibadda ah waxa ayna dalal waaweyn la soo gashay heshiis muhiim ah iyo kuwa kale oo quseeya difaaca guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan idin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.